waxaan sadhallinyarada rabaa inaan kula taliyo si fiicanna aad iga dhageysataan ilaahay baan idinku dhaarshay bedel dhaqanka ah xafiis baan ka shaqeynaya waa inaan bedelnaa inaan tiraadid shaqo ma qabanayo ilaa xafiis la ii magacaabo oo aan xafiis fariisto waxaan rabaa inaan in yar idin la wadaago waa kuma maxamuud khaliifka maanta idin hortaagan xagee buu ka yimi ma wuxuu ka yimi family millionaire ah oo dhaqaale badan leh oo silver spoon baa lagu soo barbaariyay maya waxaan ka imi family faqriya baan ka imi waa ku faana waxaan leeyahay waxaan maxbuus u ahay biography-gayga meeshan ka imi maxbuus baan u ahay kama cararayo waan ku faanaya waxaan ka soo shaqeeyay markaan dugsiga dhexe magaaladan ka tagay aan qarda tagay ee aan dugsiga dhexe aan dhiganayay oo aan dugsiga dhexe ka baxayay waxaan bilaabay inaan daaraha ka shaqeeyo waxaan ka soo shaqeeyay dhagax fuundiga dhagaxa dhisaya aabahay guryaha ayuu dhisin jiray wax intaan raaco baan dhagaxa waxa la yiraahdaa wastaadka iyo kuuli baan soo noqday waxa ay gashay fiixda gacantayda asaan bay ku yeeshay noloshayda aan ku faano waan tusaa dadka dhagax baan ka soo shaqeeyay aanan qaadin karin si aan wad u helo income u helo si aan aabe iyo hooyo markay iyagu noloshayadii inay dabiraan isku dayeen inaan iyaga dhar u gado inaan iyaga baahidooda ha qabtiro ayaan ka soo shaqeeyay waxaan idiin sheegayaa inaan miraheedii goostay aniga oo wali ardaya inaan shaqo ku ababo waxaan tagay xamar jaamacaddii ummadda markaan aaday waxaan tagay aniga oo aan xamar ku lahayn aabe hooyo immediately family anoo aan ku lahayn abtigii hooyo la dhashay adeerkii hooyo la dhashay walaal midna aan ku lahayn laakiin in badan waxaan ku ammaanaa bulshada soomaaliyeed siday isu caawinto waxaan tegay sidee dhaqanka u aad bulshada soomaaliyeed guri qof qaraabadeeda uu leeyahay markaan iyaama joogay ee jaamacaddii ummaddu ay qaadato imtixaankii galnay 6 bilood oo luuqadda si aan waxaan isku dayay inaan gurigaa joogo markaan iyaama joogay waad ogtihiin bulshadu gurigii xoogaa la ladan ummadoo dhan baa isugu timaada dadkii baa ka batay maadaama aan malaha qofkii u dambeeyey ahaa ayaa waxaa laygu yidhi maxaa malaha fiicnaan lahayd guriga hebel inaad tagtid guriga hebel dabkaa ka dinsan xaqiiqadii waan ogahay waxaan isiri guriga kan dabku ka shidan yahay labada qof oo guriga lahaa dad badan bay ahaayeen waxaan isiri seebaad ugu noolaataa 6 bilood oraahdii intaan iska indha tiray Soomaalidu waxay yiraahdaan qof waayelka tag lama yiraahdo wuxuu ku tagaa la tusaa maadaama la yiri xaggaas waxaan isiri kan soo joogtaa waxaan eegay ani opportunity oo guriga ka banaan waxaan eegay beer weyn buu gurigu lahaa inay beertii rada yacan tahay goortan iskuulka maalintii dama ka imi oo aan qabeeyay waan beertii galay qashinkan ka guray waa tirim gareeyay waan waraabiyay waxaan arkay gabdhuhu inay dhar badan dhaqeen feeradan qaato dharkan feeray waxaan arkay oday ninka guriga leeyahay uu soo yara daahayo waardiyuhu malaha uu dhacaa markaasaan aniga waxaan iska sii akhristayo odaygii waxaan ka dhowr goor honka yeerinay waa sugayo goortuu albaabka soo istaagay baan albaabka dhag ka siiya galabtii baan furaha soo qaataa gaarigan odayga u dhaqaa dacsadahan habaaska ka tuuraa gaarigan dhaqaa waa nadiifiya odaygu soo baxaa gaarigii oo nadiifa wargabankan ducaysan xaga kiyib wuxuu odayga ii bilaabay inuu isiiyo gaariga goorta habeenkii uu soo geliyo inuu pocket money isiiyo oo yiraahdo adeer insha Allah bari pocket money-gaaga waa kan wuxuu bilaamatay maamadii guriga lahayd inay tiraado hooyo qolkayga hurdada wax ku akhriso si aan dhalinyaradaas ku mashquulin imagine waa shalay waxay ahayd guriga xagga laakiin maanta ya waxaa bilaabatay odayga waad garanaysaa special lunch baa loo sameeyaa inuu yiraahdo meey maxamuud bay la qadinaya markii 6 bilood ii dhamaatay baan subaxdii dama u imi aabe iyo hooyo waxaan ii dhamaaday luqadii waxaan ku xoroonayaa jaamacadda ummadda
guri baa layga siiyey waan idinka mahad celinayaa intii aan gurigiina soo joogay markana waxaan doonayaa inaan guriga jaamacaddii ku horado waa la naxay waxaa la yidhi safar dibaddaa baan socnaa gurigana waxaan diyaarinaynay inaan adiga kaaga tagno ha tegin gaariga iyo dareewalka baa jaamacadda ku geynaya kaana soo celinaya gurigana adaana kaaga tegaynaa waxaan ku yidhi cala ra'si walcayn waa aabbayi hooye ii ahaayeen 6 bilood inaan aqbalo markay ii soo noqdeen baan jaamacadayda ku xirooday maxaan ka benefit garay haddaanan dhagaxa ka shaqayn daa opportunity maan helan waxaan dhallinyaradiina marka idin leeyahay please bedela habdhaqanka aad leedihiin xafiis haddaanan ka shaqayn ma shaqaysanayo waxaan rabaa inaan mustaqbalka dhow arko dhalinyaro jaamacaadka ka soo baxay oo waitriska ah maalin maalmaha ka mid a aniga oo maraykanka jooga ayaan casho waxaan u aaday baqaaxi ku taalla gobolka Missouri magaalada Kansas inaan dhalinyaro ah oo cadaana baa service gareynayay markuu service-kii ii bilaabay baan waxaan ku yiri maalinta ma waqtiga aad ka bixisay baa bisoo waqtiga aad bilowday oo shiftiga galabnimada miya markaasuu yahay shiftiga galabnimada shaqo kale miyaad haysataa ka fanyar baan dhex maray wuxuu yiri galinka hore meel kalaan aada laakiin galinka daba shaqo maxaa qabataa waan ku yiri wuxuu yiri waxaan ahay lawyer wuxuu ka soo baxay jaamacadaha Mareykanka jaamacad magac weyn buu ka soo baxay muxuu ku shaqeynayaa waa waiter $7 $8 iyo tib qaata wuxuu yiri galinka horena waxaan volunteer ugu shaqeeyaa nin judge ah si aan khibrad u helo mustaqbalkana aan shaqo lawyernimo u helo marka sidaa darteed waxaan idinku gubaabinayaa inaan 5 sano oo soo socota aan aragno dhalinyaro oo kuwa dhagaxa jabinaya adoo aan joojin hadafkaagii iyo mustaqbalkaagii